maalmahan baa waxaynu maqlaynaa murar u dhaxeeya siyaasadda iyo dadka xukunka isku haysta. Arrinta noocaasiya waxaa la gudboon dadka muslimiinta oo kula talinaya marka ay taagan tahay marka koowaad inay diintooda ilaashadaan. Waxyaabaha dadka dambaajiya ayay ka mid tahay. Siyaabaha loogu dambaabana waxaa ka mid ah qofku war aanu hubin inuu tabiyo. Waxaa kaloo ka mid ah qofku inuu cay iyo aflagaado inuu sameeyo oo dad uu caayo ama reero dhanba qofku inuu caayo. Xaaladaha dembaabka dadku ay dembaabaan, gaar ahaan carabka ay ka dembaabaan, ay aadka u badan tahay bay tani ka mid tahay. War ilaahay ka baqo oo carabkiina ilaashada, oo waxaan dan diineed iyo mid adduunye midna aan idinku jirin ha ku dembaabina oo naftiina naar ha ku geynina. Arrinta labaadna waxay tahay waxay noodana diinteenna marka laga yimaado nabaddeenna iyo adduunyadeenna inaynu ilaashanno oo nafteenna, dhiiggeenna, cirdigeenna iyo wax kasta oo nabad looga baahan yahay inaynu ilaashanno ayaa inala gudboon. In badan bayna soo martay, waajibkuna waa inaynu ku cibro qaadanno dad siyaasiyiina oo xukum isku haysta oo isriixriixaya. Berriina aad arkayso iyagoo heshiisa oo iyagii garbahaysa haysta oo wada qoslaya, adigii xiiqsanaa iqaylinayay, mararka qaarkoodna gacanba qaadayay ama dagaal iyo fitno ku baaqayayna iyagoo cidla kaaga dhaqaaqay baad arki doonta. War dantaadu waxay ku jirtaa magaaladaada iyo deegaankaaga nabad inaad ugu noolaato oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabudo. Inaad ka lahdo oo ubadkaaga iyo dadkaaga aad u shaqo tagto oo waxay ku noolaan lahaayeen aad u raadiso, inaad nabad ku soo hoyato oo reerkaagii nabadaad kula seexato. Nabad inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku caabudo. Hadday fitna dhacdana, dad fara badan baa si yar oo fudud fitnada iyo dhibaatada ugu baaqa. Baashu markay soo socoto dadka badankood uma gartaan, markay jiidho ee cardaaduqaa ka dhigtay daba jeedisay gartaan. Waaqicuna taa uu tusinaya wasaciidu man wucida bigayri rasuuli nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka guuleystee liibaanay waa qofka isaga dhibaatadu intaanay ku dhicin dadkay ku dhacday lagu waaniyo, dhaahdo war kuwaasi waxay sameeyeen ha samayn, waxaa ku dhacayaanu kugu dhicine. Waad arkaysaan maanta dhibaatada ka taagan deegaamada jaarka ah iyo dagaalada iyo fitnaga ka socda, dadka muslimiinta islaynaya meel kasto ay isku leynayaanba, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka iska daayaan. Waa xaaraane muslimiina inay islaayaan ma banaana, oo weliba adduunya isku laayaan. Waana arrin ka mid a dhaqanka gaalada, sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimka in la caaya waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqan gaalo weeye, waana arrin iimaanka ka hor imanaysa. Ilaahay dadka muslimiinta ha kaga baqaan ee dhiiggooda ay daadinayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa weydiin doonaa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina hanuuniyo muslimiinta dhammaan uu hanuuniyo, oo rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga inay qabsadaan, ay ku camal falaan, ay ku dhaqmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtooda ha isu soo dhaweeyey, heshiis iyo nabad rabbi subxaana wa tacaala ha dhex dhigo. Fitnaga kuwa muuqdiya kuwa qarsoonba ilaahay ay naga fogeeyo, dadka muslimiinta ha ka fogeeyo. Ilaahay nabadiyo deganaanshaha inoo sugo. Ilaahay ay naga qabto cid kasta oo dadka muslimiinta diintooda ama adduunyadooda waxyeelaynaysa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inoo dembi dhaafo, waalidkeen uu dembi dhaafo, muslimiinta nool iyo kuwa dhintayba ilaahay inuu dembi dhaafo. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana wa qina cadaaba annaar. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد. أبك الدهب بلاس يا عصريين تأذيقين شركة الدهب شيل macmiil moogta ay shirkadda dahab shiil ay kuu soo kordhisay applicationka dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba dahab plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqeynaya applicationka dahab plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi dahab plus.
marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password kuu gaara ugu dambeyna gali nambar sireedkaaga ii dahab intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara xawilaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kalana bixi kara akoonkaaga dahab shiil in ka badan $126 caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka daha blas shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka daha blas waxaad adeega daha bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee idahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka daha blas adigoo dhammaanba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba dahab blas waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab blas